waxaan nahay wahdiga dejiye waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. kusoo dhawaada casharantaynu ku bixinayna habka online-ka cutubkaynu marayna waxa weeye waa cutubka afraad. maanta ay taariikhdu tahay 4/26 bisha afraad 2020. waxaan si toos idinku soo gudbin doonaa maadada xisaabta gaar ahaan weliba fasaladii lixaad. saacadda aynu soo duubi doonaa waa 7:00 weeyaan. haddaba arday waxaynu kusoo guda jirnay chapterkii afraad. baynu ku guda jirnay chapterka afraad waxyaabo fara badan baynu kaga soo hadalnay maadaama chapterkaasi ahaa chapter aad u ballaaran u ahaa. maanta waxaynu soo gaadnay chapterka aakhirkiisii oo celcelisada aynu fasalka lixaad kaga sheekayn doonaa. arday waxa weeyaan waa 3 weeyaan, waa fogaanta iyo xawaaraha iyo waqtiga. jaantusteeda halkaa ku sawirani wuxuu ku xasuusinayaa markaaba inaad xasuusan kartid fogaanta maxaa lagu helaa, waqtiga maxaa lagu helaa, xawaaraha maxaa lagu helaa. bal u yara fiirsan haddaba. waayahay fada waxaa la soo gaabiyey fiiro gaara, fogaan baa la soo gaabiyey, xagana xawaara la soo gaabiyey, dhamayudana waqti baa la soo gaabiyey. haddaba ardayo fa ayaa xawaare. markaan doonaya inaan fogaanta soo saaro waxaan odhanayaa fogaantaydi wata waxaa lagu helayaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. haddaan doonaya inaan xawaaraha soo saaro, xawaaraha uma saas iga qarinaya waxaa lagu helayaa waa fogaanta oo loo qeybiyey waqtiga. haddaan doonaya inaan waqtiga soo saaro waa fogaanta oo loo qeybiyey xawaaraha. haddaba waxaynu qaadan doonaa ka ugu horeeya ayaynu qaadanana. ka ugu horeeya waxa weeyaan waa fogaanta. fogaanta waxaa lagu helaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. waana ku lahaa fogaanta markaad doonaysid labadoodan baad isku dhufanaysaa. waayo fogaanta waxaa lagu helayaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. haddaba halbeega fogaantu waxa weeyaan halbeega fogaantu waa kilomitir ama waa mitir. haddii uu kilomitir ku cabiran yahayna kilomitir buu noqonayaa. haddii uu ku cabiran yahay mitir uu ku cabiran yahayna mitir buu noqonayaa. bal haddaba aynu yara eegno tusaalayaashan. labada tusaale ee ugu horeeya halbeegaygu waa kilomitir iyo kilomitir. labadeeda ugu dambeeyana waxaan ku eegayaa bal halbeegayga waa mitir aan ku eegayaa. waayo haddaba ardayo waxaa la dooni gaari ayaa ku socday xawaare dhan. gaari ayaa ku socday xawaare dhan 60 kilomitir per hour. saacaddiiba wuxuu jarayay 60 kilomitir buu jarayay. saacaddiiba wuxuu jarayay 60 kilomitir buu jarayay. wuxuu socday muddo 4 saacadood ayuu socday. ardayow gaariga xawaarihiisu waxa weeyaan waa 60 kilomitir per hour. muddada uu ku qaadatayna waxa weeyaan waa 4 saacadood buu socday. waa maxay fogaanta uu gaadhay? waa maxay fogaanta uu gaadhay? waayo marka koobaad waxaan odhanayaa siin baan odhanayaa maxaa lay siiyey. horta furfuris markaan idhaahdo ma waxaan isweydiinayaa maxaa lay siiyey se maxaa layga doonayaa. ardayo waxaan odhanayaa siin waxaa lay siiyey waxa weeyaan kow xawaarihii waa lay siiyey. xaabaan ku soo qaadanayaaye xawaarihii waa lay siiyey waa 60 kilomitir per hour. waxaa kaloo lay siiyey waqtigiina waa lay siiyey oo waqtigay ku qaadatayna waa muddo 4 saaca. waxaa la weydiiyey ardayo waxa weeyaan waa fogaan baa la weydiiyey. fogaantuna waa ta layga doonayo. waxaan odhanayaa fogaanta waxaa lagu helaa fogaanta waxaa lagu helayaa amba fogaanta waxaa lagu helayaa waa xawaare oo lagu dhuftay waqti. waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. waayo xawaaraha haysta ardayo waxa weeyaan waa 60 kilomitir per hour oo lagu dhuftay 4 saac. 4 saac kilomitir per saac halkaas weeyaan waa kilomitir per saac oo lagu dhuftay 4 saac. oo lagu dhuftay 4 saac. arday waxaan odhanayaa labadana gooni iskugu dhufanayaa. 60 haddii lagu dhufto 4 haddii lagu dhufto
kilometer per saac amba oo loo qaybiyey saac. Waqtiga ay ku qaadatayna waa 3 saac weeyaan, waa 3 saac. Waxa la weydiiyey fogaanta ayaa la weydiiyey. Fogaantuna waa maxay? Ardayo waxaan odhanayaa furfuris baan odhanayaa. Furfuris. Fogaanta waxaa lagu helayaa. Fogaanta waxaa lagu helayaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Xawaarihii ay ku qaadatay ayaan odhanayaa waqtigii baan ku dhufanayaa. Intaas ardayo waxay ii leegtahay xawaarahan haystaa waa 180. Xawaarahaygu waa 180 kilometer per saac oo lagu dhuftay 3 saac. Ardayo halkan markaa taagan tahay waxaa isla baxaya saacadda iyo saacaasaa isla baxaya. 180 waxaad ku dhufataa 3 waan ku dhufanayaa. Waayo 3 0 ku dhufo waa 0. 3 na 8 ku dhufo waa 4 iyo 20. 2 sitaa 3 na ku dhufo waa 3 iyo 2 aan sitay waa 5. Intaasina waxay leedahay waa 200 iyo waa 540 kilometer. Ardayo mar kale waxaa lagu weydiin karaa iyagoo sidan u taabano bilaa hadala. Kan waxa la guri gaadhay ayaa ku socday intaa. Iminka waa lagu soo gaabiyo xawaarahaagii waa 30 minit. Waayahay xawaaraha uu ku socday waxa weeyaan waa 30 minit. 30 mitir per minute. Waayahay xawaaraha uu ku socday waqtiguna waa 6 minit bay ku qaadatay. Fogaantaada soo saar. Waxaan odhanayaa fogaanta waxaa lagu helayaa. Fogaanta waxaa lagu helayaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Intaas waxay leedahay waa 30 mitir per minute oo lagu dhuftay 6 minit. Arday waxaa isla baxaya minute iyo minute. 6na waxaan odhanayaa 30 ku dhufo waa 180 mitir weeyaan. Kan kale waxaa la siiyey waa intaasoo per minute. Waa intaasoo per minute. Laakiin ardayo halkan waxaa la yidhi waa 1 saac baa la yidhi. 1 saac. Su-aasha koowaad ee isweydiinayaa waxaan odhanayaa furfuris markaan idhaahdo furfuris. Horta 1 saac baan bedelayaa oo waxaan ka dhigayaa imisa minit bay halkii saacad noqonaysaa. Halkii saac baan odhanayaa 1 saac. 1 saac wuxuu u dhigmaa 60 minit buu u dhigmaa amba 60 second buu noqonayaa. Haddaba fogaanta maxaa lagu helayaa? Fogaanta arday waxaa lagu helayaa waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Waa xawaaraha oo lagu dhuftay waqtiga. Xawaarahana isla waxa weeyaan 240. Xawaarahaygu waa 240 minit per minute oo lagu dhuftay 60 minit. Waayo arday waa kan markaa taagan tahay waxaa isla baxaya waa minute iyo minute. 240 waxaan ku dhufanayaa 60 baan ku dhufanayaa. Labadayda xagga dambe hay sii yaalaan ee waxaan odhanayaa halkaasi waa eber, halkaasina waa eber. 6 4 ku dhufo waa 4 iyo 20. 6 oo 4 lagu dhuftay waa 4 iyo 20. 6na 2 ku dhufo waa 2 iyo 10 iyo 2 aan sitay waa 4 iyo 10. Intaasoo waxay noqonaysaa minute bay noqonaysaa. Intaasoo mitir ayay noqonaysaa. Mitiradaasi haddii aad kilomitir u bedeshid oo aad tidhaahdo intaas amba waxay u dhigantaa amba intaas waxay u dhigmaysaa 14.420 oo kilomitir. Haddii aad